madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee soomaaliyeed ee galmudug mudane cali daahir ciid ayaa xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada caabud waaq oo uu safar shaqo ku soo gaaray maalintii shalay ku sugan ayaa maanta waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda halow tarasti taasi oo ka shaqaysa arrimaha miina baarista oo ay sheegeen inay dhowaan ka howl bilaabi doonaan deegaanada galmudug mas-uuliyiintan ka socota hay-adda halow tarasti oo ka koobnaa dhowr xubnood ayaa la sheegay inay qorsheynayaan furitaanka xaafiis qaabilsan aruurinta haraadiga walxaha qarxa oo inta badan ku badan deegaanada dhaca galmudug wafdiga ayaa markii uu soo dhammaaday kulan ay la qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka galmudug waxaa warbaahinta la wadaagay socdaalka wafdiga iyo waxa ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka galmudug mudane burhaan ismaaciil xirsi maanta waxaa magaalada caabud waaq nagu soo booqnay ku soo dhoweynay fudud ku soca hay-adda halow trasti munajarinteedii oon ku soo dhoweynay madaxtooyada caabud waaq laga yimid madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali ciid hay-addan halow trasti horey deegaankan galmudug shaqooyin badan ugu haysay gaar ahaan deegaanka caabud waaq iyo aagga dhabad haddana waxay u yimaadeen howlihii kormeerka shaqooyinka aagga ka socday iyo wacyaal kaloo dheeri ah oo deegaanada kaloo galmudug ay rabaan inay ka qabtaan marka maanta soo dhoweyntan halkan ku soo dhoweynay sidaasay u yimaadeen haddana waxay mari doonaan deegaanadii hawluhu ka socdaan oo aagga dhabadii waxay tegi doonaan meelaha hadda hawshu ku bal socoto oo qalabkii iyo wixii brograamyo dheeriyo ay wadaan ay geenahayaan kulley deegaanada kaloo galmudugna sidoo kale aan rajeynayn iyaguna ay tegi doonaan meelii kale ay wax looga baa inay ka qabtaan aagga balanbal gulceel eelgaas oo dhan iyadana hawlgallaha ka socda ay rabaa inay ka qabtaan marka saasa maad kusoo dhowaa kaasaan soo dhoweynay waa manajarnadii hore operation manajarkii hore iyo manajar cusub oo isaga bedelaya oo hawshu isku wareejinaya marka deegaanadii iyo aagga howlaha ay ka hayeen baa isku wareejinaya saasaan nogu yimaadeen aan kusoo dhoweynay welcome baan leen cabdubaaq marka shaqo fiican iyo wixii howlaha ay wadaan inay sii laba laabaan ay kusii daraanna waa rajeynaynaa insha allah cabdikariin axmed bulxan raadiyaha iyo tv ga qaranka magaalada caabud waaq